iyo arkaygii iskuulkii aad ii dirtay oo luqadda lagu barayay, luqadda xumool shimbirka, waa ka imiday. Waxayna yidhaahdeen waa fasax. Hee, alxamdulilah, waaba dhibsade. Ee adigii gabaran iskuulkaaga adna ma ku soo fasaxeen? Ha aabo, runtaa waaye, waa noo fasaxeen, waa baashaalayna aabo. Aad waa dhibsataa umalaynaa luqaddan, qasab ay kugu tahay inaad baratid, because hooyasay ku keenayeen wadankan haddaad luqadda baraweysid. Hadda waa naloo fasaxay. Bil dhan waa baashaalaynaa aabuno. Baashaalaynaa. Baashaal aabo. Siir.